anfaco dadkaygan ku aqariin kaskiisa kulanti wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhawaada barnaamijkeena muftimaal barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halku dhageedu yahay geeso lo'aa kureelka lagu wayaa murtidan markaan eegno waxay ka hadlaysaa oo ay qofka ku boorinaysaa in waxyaabaha qaar ko degdeg loo qabto maxaa yeelay waa naadir murtiyadana oo kale maxaa yeelay Soomaalida murtideeda inta badani waxay kaga sheekaysaa xasiloonida iyo kaatiinyaha iyo ufiirsiga iyo kabaaraandega ayay in badan murtiyaha qaar ka hadlaan laakiin murtidan oo kale waa naadir oo meelaha qaarkoodna waa looga baahan yahay in wax la dedejiyo ayaa looga baahan yahay marka tusaale wanaagsan bay noo soo qaadatay oo tusaalaha wanaagsan ay soo qaadatay waxa weeyaan maxaa yeelay murtidu waxay wax ku tustaa qofka wax deegaankiisa iyo aragtidiisa iyo dhagtiisa aan ka fogeyn oo waxa weeyaan wax ku qaadan karo wax ku fahmi karo ayay murtidu ku baxdaayo u soo qaadataa waxa weeyaan murtidan markaad eegto oo marka aad u dhaba gasho waxa weeyaan dadka lo'leey guud ahaan xoolaleyde gaar ahaan lo'leyda dadka ihi ayay murtidani ayagaa bixiyey oo markaa bulshada u keenay maxaa yeelay baxaaliga iyo dhaqanka geesaha lo'da iyo siduu ku wanaagsan yahay iyagaa ka yaqaan dadka kale marka mar hadday sidaa tahay ayay bulshada inteedii kalena waxay uga faa'iidaysteen xaggi kaley uga faa'iidaysteen oo waxa weeyaan waxay markaa yidhaahdeen nolosha inteedii kale ha lagu sidaa ha lagu yeelo oo waxa weeyaan marka sidaa ha la yeelo waxa la yidhi ayadana sidaasoo kale bal waxyaabaha u baahan in degdeg loo sameeyo ama markaa hoosihoosi sif dhaqsaha loo qabto ayadana arrintaa lagu tabaalo oo bal ha looga faa'iidaysto wejiga kale ee maamahadu ay leedahay waxyaaba sidaas oo kale in loo qabto ay habboon tahayna waan sheegi doonaa laakiin hadda markaad eegto murtidu geeso la'aad kulaylka lagu gooyaa marka la leeyahay waxa loo jeedaa marka geesaha la kululeeyo way jilcaano si fudud baa loo goyn karaa laakiin geeska haddaad adigu wax doonayso toobin inaad ka dhigato iyo hadday dadka qaar inay waxyaabo kale ka dhigtaan buun iyo adiga waxyaabo badan oo kaloo la sameeyo oo geesaha lo'da lagu sameeyo laga samaysto iyo weel wax lagu shubto oo dadba qaar baa wax ku shubta ee haddii geeska laga doonayo intii la yaro diiriyo dabka lagu uugaamiyo oo sidaa lagu diiriyo ayaa markuu yaro jilce ee markaa waxa weeyaan ilaa waa wax rabar oho kale ee oo caagoo kale weeyaane ayaa markuu jilca markaa la gooyaayo mindida markaa lagu dhuftaa si yaroo sahlan buu markaa u go'a oo waxa weeyaan markaa geesaha lo'da marka kulaylkaasi lagu gooyaa laakiin geeskii oo waa geeska neefkii la qalay laga soo gooyay geeska isagoo neefka ku taagan lagama goynayo ee waxa weeyaan marka markaasoo kale hadduu geeski sidiisii yahay ama intaad kulayso xitaa uu adkaaday oo isagoon kulayn aad sugto oo u qaboobay midna kuma go'ayo uu ku dhibaya haddaad goosan wuu xuqmayaa oo in badan inaad soofayso ama aad kirkirto ayuu u baahan yahay marka geesa lo'aad kulaylka lagu gooyaa waa hal cilmi oo dadka doonaya in muraad uu ka galo geesaha lo'da ama gees kaleba inay gooyaanoo jaraanoo cadad cadad ka dhigaan ama si kale uga faa'iidaystaan doonaya cilmi la siiyo la ogaaday weye in kulaylka lagu gooyo marka kulaylka lagu gooyaada ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan ama meesha ku dahsoona innagana intaanu kala soo baxno aan meelo kale la aadi doono waxa weeyaan waa dhaqsaa la gooyaa wey degdeg baa loo gooyaa markaad kululaysaba lama suga ee dhaqso ayaa loo gooyaa geeso la'aad kulaylka lagu gooyaa macnaheeda waxa weeyaan geeso la'aad markaad kululayso lama sugo lama yara dhiga ee markiiba waa la gooyaa mindida lala galaayo lala aadaa oo la kala jaraayo nooca doonaysa iyo halkaad doonaysa baa laga kirkiraa marka si sahlan buu kugu go'aya marka degdeg baa ku jira degdeg ayaa loo gooyaa baa ku jirta meesha marka markay murtidu halkaa sidaa ku baxday nolosha inteedii kale aanu kaga faa'iidaysana marka nolosha inteedii kale waxaan kaga faa'iidaysanaynaa waxyaabo badan oo nolosha ku jira ayaa jira oo u baahan in degdeg loo qabto in degdeg loo qabto aan la sugin waxyaabo u badan baa jira waxyaabaha u badan ee degdega waxaa ka mid ah beertaada haddii roob ku da'o ama biyo waraaba aad ku furto oo biyihii ay ka guraan oo biyihii habeenka ay ku fadhiistaan roobka cirkii degdeg waa inaad u abuurto oo ayna qallalin degdeg waa inaad u abuurto oo ayna qallalin haddii shabaqaagii maqaalintaadii badda iyo webiga aad dhigato ood u yara sugtood u kaadiso oo wax kuu galaan ugaari kuu gasho degdeg waa inaad xilli aadan waqti badan aadan ka maqnaanay si aanay kaaga fakana aad degdeg u soo bixiso wey haddii aad doonayso inaad cilmi barato oo aad niyadda ku haysato jaahilnimo ay ku dilootay oo ay doonayso inaad cilmi barato niyadda ay kaaga soo dhacdood go'aan ku gaadhay cilmiga barashadii waa wax wanaagsan adduun iyo aakhira lagu kala bartaaye ilaahayna waa lagu aqoodaayo waa inaad degdeg u bilowdo inaad cilmigii barato geeso lo'aad
kulaylka intaano ee dareenka iyo rabitaanka qalbiga uu kugu jiro waa inaad degdeg u bilowdaa oo aad ka niyad jabin waa inaad degdeg aad u sameysaa haddii aad doonayso inaad markaa ganacsi gasho ood wax ganacsato ood wax taransato oo xoolayo kaasi ba ay aad rabto meel inaad ku qabsato waa inaad sugin iyagana waa inaad degdeg u gashaayo hawshi aad wax ku qabtaay bilowdaa waxa ay shaqana way ku tahay dhaqaalana way ku tahay niyadii oo ku dagtana way ku too aadan fakirin walwalin waxa kale oo iyadana saddexda inta aan soo sheegna iyadana lamido hal maahmaahba lagu soo koobo kale waxa la yiraahdaa saddex diploma dhigo ayay Soomaalidu ku maamaadaa ee degdeg ba wax looga qabtaa saddex diploma dhigo ayay Soomaalidu tiraha oo saddexda maxay yihiin marti haday ku timaado sooriday diploma dhigo qofka martida uu goomay uu gaajoonay uu oomay uu dhibaateysay uu daalay mar haddu ku yimaado sheekaha ku daalin wareysiga ku daalin bakhaylima yeeni ku gelin inaad soorta u degdeg oo hal hadlin isaga meel fariisi kadibna hal hadlin ilaa waxaad uga keento oo iska fariis halka dhe markuu fariisto adigu markiiba dhaqaaq wuxuu soo karisayaa wax karsan u soo iibisayaa wax kale u keentayaa wixii kuu karsanaa wax ka soo siisayaa u dhaqaaq marti soorideed waa loo degdegaabaa la yiri waxa kale loo degdegaabaa la yiri meyd aasidii haduu ko'o qof waxa weeyaan isagana aasidii iyo qabanqaabadii aaskana waa loo degdegaayo waxa la yiri gurigiisii runta ahaa lagu hubsadaa lagama daahiyo ayaa la yiri oo waa geesalo aad kuleylka lagu gooyaa waa la dadajiyaa wey wax walba intay cusub yihiin midda kale waxa weeyaan ee Soomaalidu ay tiraahdo iyadana diploma dhigo guur wanaagsan hadaad hesho guur wanaagsan waxaan ka wadaa gabar wanaagsan hadaad hesho haweenay wanaagsan hadaad hesho oo calafku kula kulmiyo guurkeeda iyadana diploma dhigo waa la guursaday degdeg baa loo guursadaa sidaasoo kale gabadha iyo qofka dumarka isaguna hadday nin wanaagsan hesho fursad wanaagsan oo guur hadduu soo maro lama diido lama labalabeeyo lagama soo fakaro ee isagana waa la galaayo waa la guursadaa oo waxay yiraahdaan Soomaalida saddexdaaba waxa weeyaan diploma dhigo geeso loo aad kulaylka lagu gooya maxaa yeelay way isbedelayaan marka dambe marka aan isku soo duuba ee geeso loo aad kulaylka lagu gooya haddii geesihii marka la kululeeyo la goyn jiray waxa ka badan murtida halka cilmiya halka xoolaleyda ayna bartay kasoo kow waxa kale ee badan ee kulayl lagu gooyo wixii dantaada ah eed ka baaraan degtay ee faa'iido kuu ah ee maslaxa kuu ah adduunyo aakhiradaaba ha ka labalabaynin waqti badanayaanu kaa dhicin waxa weeyaan degdeg waa inuu qofku u qabtaa markiiba uu ku dhaqaaqa sidaasay noloshu ku wanaagsan tahay dhegaystayaal barnaamijkeenni murtimaa lamaanta inta hayno joogo abwaanada haqaantunay umadana u hagar baxo